Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan si loo baajiyo dhiigga dadka shacabka ah. Aaminalladan ayaa tafaasiisha warkan inoo haysa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu tacsi u diray dhammaan shacabka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalada, waxaana nasiib darro uu ku tilmaamay in weli qaybo ka mid ah dalkeenna ay dagaalo sokeeye ka dhacaan xilli buu lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan oo dadka u taagan yihiin cibaadada Alle. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay in si degdeg ah u joojiso dagaalada iyo colaadaha, waxaana uu baaq u diray maamulka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, aqoonyahanada, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay mas-uuliyad gaara iska saaraan joojinta dagaalada iyo colaadaha oo ay dowladda kala shaqeeyaan nabadeynta iyo isku soo dhaweynta dadka walaalaha ah. Dagaalka shacabka dhexdiisa waa arrin aan loo dulqaadan karin, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha, waxayna fursad siinaysaa dhammaan inta diida nabadda iyo horumarka, waana inaan wadajir iyo weliba isku xirnaanteenna aanu adkeennaa, buu yiri, oo aan khilaafkeenna ku xalinaa si nabad ah, wadahadal iyo dib u heshiisiinna la gudagalaa.